اجعل سرك بين اثنين، نفسك وربك. اجعل ايمانك قويا باثنين، ربك ونيتك. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي الكرام، وإن سلام عليك قالك ميلو البعدون كعدك جوكتين وولاشين حمدينا جانل كان قدابني سين واكوكي وإذا حمدينا سودة دواد ولا ليك قالك ميلو البعدون كعدك جوكتين وحايدي رجينا يا قيري عافمات وحايدي الله هيكو سودة دواد موقال كالوحي سليه ما شاء الله ما انتو حاومات علنا يا ولا شيء إذا مرنا صحيبة إذا منيرة سيدو وناكسن ايا اوغسو بحي سيري اكشن كفيديو جيجا ادي اوكاغ مهد علنا ايا ولا شي قالي ان اسماعنا لهين منيرا ايا كهلي دونتا فيديو غانيت او رياكشن كسو بحي نيسو ما شاء الله اديجي اسحابتا ذا ادي ايا اذنكو مهد علنا ايا سيدو وناكسن ايا فيديو جيجا رياكشن كو اوغسو بحي سيا اغا هشين اسحابتا ذا ايا اوغسو حرتي رير رجو فاميلوا اذن سو دوين ايا دمانتينا قف البومنير حق هذا كإمادي مدح كركيس أيو إيسارين يهي وحا إذن لا يهي سوال بادا قعم فران إني يتسافي أكو سوال بادا لما هنتينا أصحابتي ظهورينا آد أيام أسو أصحابتي ظهوري إيلا سعتينا آد أيام أسو لبينا يا كل جينا سيوا ذجر وحا إذن لا يهي جزاكم الله خير الجزاء حلقة صداع أقب حمو دعا سيتي إماد علين تاسمان توحا إذن وذا ولا ليه قالي قروتي آد وجلعسن oo aad u fudud waxyaabaha aan ka sameeyay ay fudud yihiin daawasho wacan ayaa idin leeyahay hadda waxaan soo qaatay baaquligii waxaan ku ridanayaa laba xabo ukun نسكوب عانئ وحانك لوكسو شبنايا بلوبان عنسو دلالير وعقوب إيه هالقان دو سكر إيقان دو وين تواي وحانك لوكسو درسان وكسو درسان هالقان دو ليبت إيه قان دو هاف كي دو باكين بودر إيه hala hana ya isku qasaya sifacna isku qasawayo baking powder ka iyo leebitada kuskus ay yelane kuskus ka sida inaan ka suuliyo oo sifac isku qasaya raba hadan leebitadi wax yar ayaan dhigayaa ilaa 20 daqiiqo intee soo fureeso aku soo shubtay kiila bur ah wax yar oo cusub ayaan ku soo darsaday hadda waxaan ku darsanayaa leebitadi aan dhigay oo isku qamirtay waxaan ku darayaa burka korkiisa halahana ayaan isku qasayaa biyo waxaan ku darayaa inta qiyaastiisa ah leebitada kulli ma wada kaafinin oo ma wada qasin biyaheeda ayaa yaraay soo wixii aan ku qasay ayaa yaraay soo hadirtaa waxaan ku soo darsanayaa biyo ilaa maxal dhahay burka heerka aan karabo jileeciisa haddana si fiican ayaa u cajimayaa kulli waa kana sidaan uu ku soo baxay burkii si fiican ayaa u soo rajimayaa burka sidiisa markii si fiican aad u soo qastid ayuu kaalka arag noqdaa haddan qiyaas jabjabkan ayaan usoo goynayaa qiyaas talahan ayaan kasoo dhigayaa
waxaan soo qaatay saxankii afarnada ku gelin lahaa kadib waxaan mariyay saliid yar iyo bur yar hadan waxaan soo qaadan waxaan soo qaatay weelka geedkii aan ku fidin lahaa gacanteeda ayaan ku fidinayaa qoriga ma isticmaalay gacanteeda inaan ku fidiyo ayaa rabaa burka inay tahay waxaan rabaa rootiga inaan ka dhigo rootiga warwareega ah ma rabi inuu dhaxdana si fiican u fidinayaa dhaxda kuus geeska caata inuu ka noqdo ma ahan waa inaa si fiican u wada fidisaa gacanta ayaan si fiican ula simayaa afka hore ayaan ka soo laabay kadibna sidaan ayaan u soo wareejiyay rooti warwareeg oo qurux badan ayuu ku soo baxayaa haddana waxaan soo saaray saxankii aan ugu talagalay inaan foornada ku geliyo haddana qaybtan dambe ayaan soo sidii kii hore aan ku sameeyay ayaan kulli ku sameynayaa waxaan rajaynayaa kii hore inaan ka bogateen sidaan u soo fidiyey kan qaybtan dambena sidii unbaan ku soo wadayaa insha allah waa isku soo laabanaynaa haddana waa kanaa rootigii waa soo wada dhameeyey oo saxanka ayaan ku soo wada diyaariyey wax yar ilaa 10 daqiiqo camal banaanku iyaalayaa si uu usoo fuuro mar labaad foornada ayaan geynayaa kadib xaraaradda waxaan u geynayaa xagga kuleelka 200 dabkana kor iyo hoos ilaa 4 daqiiqo ayaan ku haynayaa insha allah haddana sidaan ayuu kusoo baxay markii aan soo dubay maasha allah rooti jilacsan waaye oo kaaliska arag ah kor iyo hoosna ka gaduudan sida aa wada aragtiinba muuqaalkiisa aadna u fudud waxaan rajaynayaa asxaabteeda qaaliga inaa ka heshiin rootigan aa ka heshiin insha allah haddii aa ka heshay walaal waxaan kaa codsanayaa inaa laag saartid asxaabtaadana aa u sheegaraysid waxaa iga wagna ah noqo sidii cirkii oo kale dadka dhan ay wada daawadaan walaakin saha noqonin sidi dhulkii oo kale dadka dhan ay ku dul socdaan subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu